wasiiradan oo gaaray ilaa 5 wasiir kana tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka Galmudug waxaana hoggaaminayay wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cismaan Maxamed Cali Socdaal wasiirada ayaa magaalada Muqdisho caasimada dalka waxa ay kulamo kula soo qaateen hay'adaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa kuwaasi oo Cadaado soo gaari doona xarumana ka furanaya wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa saxaafadda fadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kana warbixiyay kulamadaasi anaga safarkayaga wuxuu ku saabsanaa hawlo kala gudisan oo igu muhiimsanayd shir muhiim ah oo ku saabsanaa qorshaha Galmudug israjadiisa oo looga wada hadlayo magaalada Muqdisho welina socono socda shirkaas oo mataqaan jeel oo dibadda wara furmi doona magaalada Cadaado ayaa u aadnay magaalada Muqdisho iyo wasiir kale oo ayaa hawlo muhiim ah oo galmudug muhiim ah ka hayay magaalada Muqdisho marka ayaadan u faraxsanahay barnaamijka waxaana jeego weyn ka qabnaa insha Allah in galmudug sanadkan sanadkiisa kale inay gaari doonto horumar wanaagsan dadka reer galmudug ma taqaana ay aad iyo aad ugu naaloo kana insha Allah shirka waxa weyn hay'adaha international ka sida United Nations ka iyo UNDP hay'adahaas iyo dowladda galmudug ayaa ma taqaana loo qabtay marka asagaasna waxa weeye wuxuu ahaa shir looga hadlayo arrimaha qorshaha sanadaha soo socda ee galmudug ay ku dhaqmayso insha Allah horumarintiisa ku saabsan ayaan wada hadalkii ugu dhaxmaray hay'adaha iyo inta magaalada Muqdisho natiijada ka soo baxdana waxay ahayd in hawlihii xagga looga hadlay magaalada Cadaado lagu dhamaystiro taas oo ujeedadu tahay in la sii horumariyo horumarinta dowladnimo ee galmudug insha Allah waxaan rajaynayaa in wixii hadda ka dambeeya yurooti meeshu in si dhab ah u gali doonaan magaalada Cadaado dhawaan ayay ahayd markii magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ay soo gaareen saraakiil ka socda hay'adda UNDP kuwaasi oo indha-indhayn ku sameynayay amniga guud ee magaalada Cadaado Nuuri Cabdirshaaq Haaji TV-ga caalamiga SBC Cadaado